waxa markii saddexaad muddo 19 gudahood ah baaqday kulan 4 oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ku casuumay qaar ka mid ah odayaasha iyo siyaasiyiinta beelaha Muqdisho. Kulankan waxa looga hadli lahaa sida qorshe uu ahaa arrimaha galmudug iyo sida doorasho looga qaban karo dhammaadka sanadkan 2019. Kulankan oo ay abaabuleen xildhibaano iyo wasiirro ka soo jeeda deegaanada galmudug ayaa dhicisoobay sida ay sheegeen odayaasha dhaqanka qaarkood ee lagu casuumay balse ka qaybgeli waayey. Ballantii ugu dambeysay ee baaqatay ayaa ahayd habeenkii Talaadada oo laysku sheegay in kulan 4 laga soo qayb galo, kaas oo markaas uu sameeyey xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Saddexda jeer ee kulamadan ay baaqdeen, laba ka mid ah waxaa la qorsheeyay inay ka dhacaan madaxtooyada Soomaaliya, halka kii ugu dambeeyey isna lagu qaban rabay Hotel Jazeera, balse waxa ka cudur daartay odayaashii iyo siyaasiyiintii loo qaban rabay. Xildhibaanada laga soo doortay deegaanada galmudug qaarkood ayaa kulankii ugu dambeeyey ee baarlamaanka waxa ay si kulul uga weerareen odayaasha dhaqanka qaarkood, iyagoo sheegay inay tixgeli waayeen ballamo ay u qabteen si ay ula hadlaan madaxweynaha dowladda federaalka islamarkaana tabashadooda ay ugu jeediyaan. Odayaasha ayaa la sheegay inay aaminsan yihiin kulankaasi haddii ay ka qayb galaan in laga bixi doono fasiraad aysan ku qaracsanayn, kadibna bulshada loo gudbi doono in heshiis la gaaray, taasi oo tallaabooyin u gaara dowladdu arrinta galmudug ay ka qaadan doonto sida odayaashu ay sheegeen. Filla Soomaaliya ayaa doonaysa go'aan inay ka qaadato arrinta galmudug oo hadda uu hogaamiyo Axmed Ducaale Geel Xaaf, islamarkaana khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo. Waxay doonaysaa dowladdu inay isku keento odayaasha dhaqanka islamarkaana ay kala xaajooto sida laga yeelayo xaaladda galmudug oo Axmed Ducaale Geel Xaaf uu doonayo 3 sano ee dheeraada inuu xilka sii hayo. Waxaa jira qorshayaal kale oo Filla Soomaaliya ku abaabulayso kulamo ay isugu yimaadaan odayaasha dhaqanka qaarkood, iyadoo ay ka soo qayb galayaan kuwan 3 mar cudurdaarka ka muujiyey kulanka Filla Soomaaliya ee u ballamisay. Waa hagaag warqaad ayaa nagala socotaan qaybii ugu horreeyay barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Maamulka madaxweyne Xaaf ee galmudug ayaa xiriirka maantadan u jaray dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo mar kale ay sii laba kacleyday xiisadda labada dhinac u dhexeysa. Iyadoo aan weli xal laga gaarin, khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada qaarkood ayaa waxay galmudug ku dhawaaqday inay hakisay xiriirkii kala dhexeeyay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. War saxaafadeed ka soo baxay galmudug waxaa lagu yiri dadaallo badan ayaynu ku bixinay xoojinta wada shaqaynta galmudug iyo dowladda federaalka. Hay'adda Filla Soomaaliya ayaa ku guul dareysatay inay faraha kala baxdo dhaqamo madhaleysnimo oo ay sheegteen ka wado deegaanada galmudug. Sida ku cad war saxaafadeed ka soo baxay galmudug, madaxtooyada Xaaf ee maamulka dhuusa Mareeb ayaa ka cabanaya faragelin, kala qaybin iyo burburinta galmudug sida ay sheegeen, taas oo dowladda federaalku in muddo ay ku soo waday. Maamul goboleedyada qaarkood ayaa cabasho ka muujiyey arrimo dhowra sida sharciyada doorashooyinka, batroolka, qaabka loo sugayo amniga, deeqaha beesha caalamka iyo xeerka canshuuraha. Dhammaan hindisa sharciyadan maamul goboleedyadu ay qeyladhaanta ka muujiyeen waxaa diyaariyo xukuumadda federaalka Soomaaliya iyagoo sheegay inaan lagala tashan. Galmudug ayaa sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya ku eedeysay cunaqabateyn dhaqaale inay ku soo rogtay, islamarkaana laga curyaamiyey mashaariic horumarineed oo deegaanadaas laga fuli lahaa. Beesha caalamka ayuu maamulka Xaaf u sheegay inuusan aqoonsanayn nidaamka dib u eegista dastuurka iyo dhammaan sharciyada xukuumadda federaalku ay meel marisay. Ismarwaaga u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka galmudug ayaa qayb ka ah xilheynta madaxweyne Xaaf oo dowladdu ay doonayso in sanadkan gudihiisa doorasho la qabto, halka Xaafku uu ku doodayo 3 sano oo dheeraada inuu xilka sii hay doono. Waa maamulkii labaad oo toddobaadkan gudihiisa ku dhawaaqa tallaabo noocaana, iyadoo Puntland horey u gaabisay xiriirka wada shaqeyneed ee kala dhexeeya dowladda federaalka. Tani waa mid sii kordhinaysa culeysyada ay wajahaysa Filla Soomaaliya, waxaana laga yaabaa maamulada kale qaarkood inay xiriir ku jiraan sida Jubbaland oo hadda xiisad siyaasadeed oo adag u Filla Soomaaliya kala dhexeyso.